waad karaartay, karagarashadiinnu way sii karaar qaaday, way sii macno yeelatay. Beel mudan oo milgale oo aan marti iyo magan weligood noqonin, in loo soo martiyo maganna loo noqdo maaha. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waxa ay xaqiijiyeen inay dadkeenna Soomaaliya guud ahaan siyaasadda gudaha inaan wacdaro uga dhigno anoo huwan magaca beesheyda xaq. Khadiija Maxamed Diiriye ahaan horey ayaan u sheegay, yaxar dadkayga oo jecel aniguna aan jeclahay dusha ay saarantay. Mid kale waxaan rabaa inaan si fiican ugu maamuuso hoggaanka guud ee Hirshabeelle. Waxaan joognaa dadka gaar ahaan ergada beesheyaha, dad gobolka Hiiraan ka yimid, gaar ahaan degmooyin ka tirsan, iyo dad Shabeellada dhexe degmooyinkooda ka kooban, iyo dad ka yimid gobolka Banaadir oo ah deegaanka rasmiga ah howlwadaag Ceel Ibraahim oo aanu leenahay. Maalmahan waxay halkan u joogeen inay bannaanka seexdaan, in albaabada furan yihiin. Marka horena waa u yiri, haddana waa ku celinayaa. Ammaan baa ka jira iyo sharci loo jiheeyey, jowhar waad u jeedaan. Jeysh baa ka howlgala, aan ka jiifanayn. Isjacayl walaalnimay dadku ku wada joogaan. Ha jiro halyaygii u joogsaday oo jiheeyey. Guddiga doorashooyinka, heer dowlad goboleed iyo heer federaal, waxaan ku faraxsanahay habraaca doorashooyinka in aad si aan ka leexleexad lahayn matalaada dhabta ah inaad u sheegteen. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka labaad, beesha shanaad ayaa uu codka Hirshabeelle ugu fadhiya. Beesha shanaadna Soomaali waa taqaanaa waxay ka kooban tahay afar beelo. Xuquuq asaasiya ee lagu ilaaliyey in dadka beesha shanaad ka soo jeedo in Hirshabeelle ay jowhar inta ku tartamaysa iyo inta ku tartamaysa magaalada kale, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa in deegaankan isaga iyo guddiga heer federaal iyo heer dowlad goboleedba dadka minority-ga aan xuquuqdooda lagu dulmin. Dad baa waxay yidhaahdeen, dad baan ka fiilkanahay waa yaabay, waxaan u malaynahay inaan carabaha joogno, see wakiil gurigayga la igaga noqon karaa? Dulmi diide daacada ayaan u aqoonsanahay, wuxuuna noo ilaaliyey inaan minority ahaan nolo ku dulminin, oo beelo ay soo safarsadeen ay soo qaateen halkan doorasho ku gelin, ayagoo beddelaya magaca beesha iyo xar, TV-yadana ka sheegay dad aan aniga wakiilka ahaan wadaa, see beeldhan wakiil looga noqon karaa? Aan weligeed marti in magan noqonin, ayaga loo noqon jiray. Minority-nimada 0.5 awood qaybsiga siyaasadeed ee Soomaaliya ah, laakiin adinkeenna iyo afkeenna 0.5 ma aha. Taas aanu ku xaqiijinaynaa hadafka iyo himilooyinka aan rabno.